madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay ku xogeenka wasaaradda maaliyadda Mareykanka ee arrimaha argagixisada iyo ka hortagga maalgelintooda Brian Nelson iyagoo soo bandhigay talaabooyinka dawladda Soomaaliya ay ku weeqday dakhliga iyo dhaqaalaha Al-Shabaab madaxweynaha ayaa tilmaamay in xeerka iyo shuruucda loo dejiyay cunaqabateynta maaliyadeed ee Al-Shabaab iyo talaabooyinka sirdoon in lagu burburiyo ilaha dhaqaale ee ku tirsanaayeen Al-Shabaabku iyadoo ay soo dedejisay taasi guulaha laga gaaray furmaha dagaalka iyo xoreynta deegaanada ay ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay ku xogeenka xogeyaha maaliyadda ee Mareykanka ee arrimaha argagixisada iyo ka hortagga maalgelintooda Brian Nelson iskaashiga Soomaaliya iyo Mareykanka ee cunaqabateynta maaliyadeed ee argagixisada doorka ay ka qaadanayaan wajiga labaad ee howlgalka lagu xoreynayo dalka Al-Shabaab iyo horumarka laga sameeyay barnaamijka diin cafinta Soomaaliya dhankiisa Brian Nelson ayaa ugu mahadceliyay madaxweynaha soo dhaweynta iyo kulanka ay yeesheen waxaana uu sheegay in nabadda iyo xasilloonida Soomaaliya ay aasaas u tahay nabadda gobolka iyo adduunka tidaasi darteedna ay ka go'an tahay dalkiisu inay gacan ka siiyaan dowladda Soomaaliya ka hortagga lacagaha sharci darrada ah iyo la dagaalanka argagixisada dhinaca kale dowladda Mareykanka gaar ahaan waaxda maaliyadda ee dowladda Mareykanka ayaa cunaqabateyn saartay madaxii maaliyadda ururka Daacish oo la yiraahdo Cabdiweli Maxamed Yuusuf Cabdiweli Maxamed Yuusuf ayaa la sheegay inuu xilkan haye tan iyo sanadkii 2019 isagoo la sheegay inuu xidid dowlad leeyahay hoggaamiyaha kooxda Daacish ee Soomaaliya iyo saraakiisha sarsare ee intaba waxaa la sheegay ninkan inuu qaabilsan yahay dhanka maaliyadda isagoo kooxda ka caawiyo inay maleeshiyadooda ay siiyaan mushaaraad iyo dhaqaalaha kale ay ku fuliyaan howlgallada Cabdiweli Maxamed Yuusuf waxaa la sheegay in dowladda Mareykanku ay xogtiisa raadinaysay tan iyo sanadkii 2019 balse hadda la saaray cunaqabateyn Mareykanka ayaa sheegay inay ka go'an tahay in dowladda Soomaaliya laga taageero la dagaalanka ururada xabjirka sida Shabaab iyo Daacish Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaaneed sida uu hore ugu guuleystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed waxay heleen baaris qalliin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen